داوود يالكو سو دوواد وررك ارمها ديبادا اي بكال ميديا قدبادا داوان دونتان وحا كاميدا مدحوينها دالكا تركيا رجيو داي بيردوغان ايا وحو كشفاي شرقول بلارن او دالكي سلالادا معسانا كاسو اي كدن بيان قوادا هشيها داو محو يهي شرقول كاسو او تركيا او كبد بادي سيدي ايو سي مدحوين ايردوغان او غفل عليي سيدو كالي وحا داوان دونتان دوواد داشينها ايا وحي شاكتاي اما اي وعد كومرتبا ان اي تلاب كستا او مريكن كو قادو ميد لامد اح اما كحوك بدن اي قادي دونتو شنو وحو وعد كوم مري انو سمرنا بكا جنبان دورين دفاعتان كدنهي سقرنكا هادابا وعد كاسي شينا او مري ايو عدة هادال كاسي جيديسي ايا داوان دونتاني اسا اتي وحان كور مرينا دالكا تركيغا مدحويني رجيب دايب اردوغان ايا خميستي وحو شاعة كاقادي ان تركيغا او فشيليا ويرا لغسو قادي اي دغاليهيسا او لدوني ان دالكاسي جلبها لوكا لوغو لفتو اردوغان ايا ويرا دان لحريري افجن بيجي لعسوبة اي دالكاسي كدعي سند دي لبدا كوني يلحي تبانكي مدحويني اردوغان قرالا سادقالة اي تركيغا وحو شاعة انو كرد الشاي شرقو لو اي مليجيين قوضا شاية يكو حو تركيغو كتل ماميكو وارق جحساة Erdogan ayaa inta waxa uu ku daray in qiimo dhaca lacagta waddankaasi ee liirada oo bilihii ugu dambeeyay gaartay heerkii ugu hooseeyay ay sababeen weerar dhaqaale oo lagu soo qaaday dalkiisa waxaa jira shirqoro lagu beegsanayo heerka sarifka lacagaha sicir bararka iyo dhaqaalaha guud ee dalkeena ujeedadu waa mid siman waa mid xasarad dhaqaale lagu gelinayo dalka waana ujeedo la mid ah afganbigii 15kii July ee sanadii 2016kii ayuu yiri madaxweyne Erdogan Mr. Erdogan masha in quwadaha shaya e weerarka kuwa dhaqaalaha dalkiisa hayeeshee waxay dhowaha ama dhowaanahan ba xiisad xoogan ay kala dhaxisay Mareykanka iyo ururka Midowga Yurub Mareykanka iyo Turkiga ayaa isku haya habka difaaca gantaalaha S-400 oo Ankara ay ka soo iibsatay Ruushka taasi oo Washington ay ka soo horjeedo halalka dalalka Midowga Yurub iyo Turkigana ay isku hayaan loolanka Ankara iyo Gariiga dowladda la yiraahdo ee ka tirsan Midowga Yurub ee muranka uu kaga dhaxeeyo dhul badeedka badda Mediterranean-ka iyo badda Aegean-ka la yiraahdo Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo wax kaga qabanayso xasaradda dhaqaale ee dalkiisa la geliyay Erdogan hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in joogitaanka ciidamada Turkiga ee dalalka kala ah Syria iyo Libya ay tahay mid sharci ah waxa uu sheegay inaysan marnaba ka talaazuli doonin soo saarista shidaalka ee badda la yiraahdo badda Madow taasoo laga yaabo in Ruushka iyo dowladaha kale ee barigu ay ka xumaadaan maadaama baddaasi ay iyaguna qayb ay ka leeyihiin inkastoo Erdogan toos u soo tilmaamin haddana waxa uu sheegay in ciidamada komandosa Turkiga ay yihiin kuwa si aad ah loo tababaray ayna ka howlgali doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada gudaha dalkiisa Turkiga madaxweyne Erdogan ma uusan shaacin cidda sida dhabta ah loo weerari karo ama looga difaacayo Turkiga hase ahaatee mar walba waxa uu carabka ku adkeeyay Turkigu inuu yahay dal quwad ahaan isku filan dhanka kale waxa uu ka hadlay soo saarista ee hubka ee Turkiga ee sare u sii kacayo madaxweynuhu waxa uu sheegay in diyaarad ee dhowaan ay soo saartay shirkadda Bayraqdaar ay noqotay midda ugu duulimaadka badan iyagoo diyaaradaasi daroonka ah ay hawada ku jirtay 13 saacadood ee xiriir ah oo aysan marnaba dhulka ku soo degin iyadoo aan lagu siyaadin wax danab ah waxa uu sheegay Erdogan in mar walba ay diyaar u yihiin horumarinta tiknoolajiyada dalkiisana uu qayb ka yahay saddexda dal ee ugu wax soo saarka badan marka diyaaradahan loo eego dhanka kale waxa uu ka hadlay soo saarista taangiga la yiraahdo Altai oo Turkigu uu farsameeyo isaga oo sheegay in soo saarista taangigaasi ay sanadka 2020ka ama 2020ka si toos ah uu geli doono khidmadda ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga inkastoo madaxweynuhu uusan ka hadlin xiisadda ee ka taagan dalka Afghanistan oo ciidamada Turkiga la daabulayo haddana ila ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga waxay sii sheegayaan in tirada ciidamada Turkiga ay ku sugan gudaha dalka Afghanistan sare loo qaaday oo ay sii cagaagayneyso ku dhowaa 3,000 askari kuwaasoo intooda badan gaar ka hayn doona ama ilaalaba ka hayn doona aeroportka la yiraahdo Xamiid Karzai ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Kabul ee dalka Afghanistan dalkaasi oo colaado ba'an ee la sii galaya maadaama ay ciidamadii gaashaanburta NATO isaga bixeen Taliban ay isku ballaarinayso daawad yaal waxa daawanaysan wali wararka dibadda ee bakal media markanina waxaan u jeesanaynaa dhankaasi Shiinaha dawladda Shiinaha ayaa waxay wacad ku martay in ay ka argudan doonto waxayna sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha dalka Mareykanka sabab la xiriira tuhunno xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriira military oo shirkadahaasi lagu eedeeyay inay la leeyihiin militariga dalka Shiinaha oo Mareykanku uu arko mid ka mid ah khataraha uu wajahayo wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan soo saartay waxay ku sheegtay in ku daritaanka hay'adahan ee liiska ay tahay xadgudubyo ee lagu sameeyay
sameeyay ayay tiri xeerarka caalamiga ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo cabburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyay shirkadaha Shiinaha. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso xuquuqdeeda sharciga ah ee danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa jimcihii 14 shirkadood iyo hay'ado kale waxay ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo oo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee cabrinta wadarta ee xabiska iyo ilaala ka haynta qowmiyadaha Uyghurska, Kazakhs iyo xubnaha kale ee Muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka la yiraahdo Xinjiang ee dalka Shiinaha dhaca, ayaa lagu yiri bayaanka. Beijing ayaa waxay beenisay eedeymaha xadgudubyada. Shirkadaha lagu daro liiska madow ayaana badanaa waxaa looga baahan yahay inay ruqsad weydiistaan. Wasaaradda ganacsiga waxayna wajahaan baaritaano dheer marka ay doonayaan fasax ay qalab kaga iibsadaan shirkadaha dalka Mareykanka. Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay 5 hay'adood oo ay sheegtay inay si toos ah u taageeraan barnaamijyada casriyeynta militariga Shiinaha. Shiinaha ayaa dhawaanahanba waxaa sare u kacay xurgufta kala dhexaysa galbeedka si gaar ah Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaana dhawaan waxay u dabaaldegtay ee 100 sano guuradii markii kasoo wareegtay aasaastaanka xisbiga shuuciga Shiinaha. Madaxweyne Xi Jinping oo khudbad ka jeedinaya waxa uu sheegay in Shiinuhu uu marnaba ogolaan doonin in dalkiisa lagu tacadiyo ama masaalixda dalkiisa meel looga dhaco. Waxa uu tilmaamay in 1.4 bilyan oo Shiinaysa diyaar u yihiin difaaca dalkooda, isagoo carabka ku adkeeyay in Shiinuhu uu yahay awood muuqata oon la xaqiri karin, uuna doonayo in wax walba uu ku dhameeyo miiskooda hadalka haddii aan laga badbaadin. Si gaara wuxuu uga hadlayay arrinta ku saabsan dhulweynaha Shiinaha iyo badda bariga Shiinaha oo Mareykanka ay ciidamo ka joogaan. Waxa uu sheegay in badda bariga Shiinaha sida magaciida ka muuqataba ay tahay bad Shiinuhu leeyahay, ayna u ogolaan doonin dowladaha shisheeye inay baddaasi sida doonan ay ka yeelaan. Wuxuu ugu baaqay Mareykanka inuu ka fogaado xeebaha badahaasi iyo sidoo kale badweynta oo maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay isku dhac walba oo ka yimaada aaggaasi inay cidda dusha saaranaysa ay tahay Mareykanka. Sidoo kale waxa uu dhaleeceeyay dowladsi military oo Mareykanka uu halkaasi sanad walba uu ka fuliyo, isaga oo sheegay in gacanka Taiwan sidoo kale u yahay gacan Shiinaha laga leeyahay. Jasiiradda Taiwan xukuumadda ka arrimisa ee goonugoosadka ka ah Shiinaha, Mareykankana uu aqoonsan yahay hase ahaatee Shiinuhu uu ku tirinayo dalkiisa, ayaa iyana waxay sheegtay inay sare u kaceen diyaaradaha laga leeyahay Shiinaha kuwa dagaalka iyo maraakiibta ee gudaha u soo galaya waxay u taqaano inay yihiin xadkeeda hase ahaatee Shiinuhu uu sheeganayo. Dowladda Shiinaha arrintaasi warcad kama soo saarin. Hase ahaatee madaxweyne Xi waxa uu sheegay in mar walba ay qadiyadda Taiwan tahay qadiyad Shiinaha uu leeyahay oo gudaha dalkiisa ay tahay, uuna doonayo mar walba in lagu xalliyo gudaha dalkiisa, isaga oo meesha aan ka saareynin in arrintaasi lagu xalli karo arrin military. Waxa uu sheegay in mar walba Taiwan ay tahay dhulka Shiinaha mid aan ka go'in, dowladaha dunidana ay ka dalbanayaan in la ixtiraamo qadiyadaha dhulweynaha Shiinaha. Hadalkiisa waxa uu ku soo gabangabeeyey madaxweyne Xi Jinping inuu ugu baaqo shacabkiisa isku duubni, waxa uuna sheegay in dalkiisa uu wajahayo khataro military iyo kuwa dhaqaale. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo sare ay u sii kacayaan xiisadaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, gaashaan buurta NATO shirki ugu dambeeyey ee bishii la soo dhaafay ay ku yeesheen ee magaalada Brussels. Waxa ay Shiinaha ay ku dareen dalalka ee lidiga ku ah ama handadaada ku ah ee dowladaha gaashaan buurta. Shirkaas inta badan sanadihii hore waxaa lagu hadlayay jiray dowladda Ruushka oo kaliya, hase ahaateen sanadahan dambe siiba sanadkan waxaa qayb ka ahaa ka hortagitaanka mashruuca Shiinaha. Sidoo kale shirka G7 ee ka dhacay Ingiriiska ayaa isna sanadkan waxaa looga hadlay ka hortagitaanka mashruuca dhaqaalaha Shiinaha, iyadoo Mareykanku uu soo bandhigay mashruuc 40 bilyan oo dollar lagu qarash garaynayo dowladaha faqriga ah si loo carqalad geliyo, ayaa layiri dhaqaalaha Shiinaha ee dhulka wadamada soo koraya sida Afrika uu ku maalgashanayo. Daawadayaal, waxaa intaas nagaga wararka dibadda ee Bakal Media.